没办法，做什么了？做什么了？哎呀，哎呀。dad badan oo iga mudan in halkii soo taagan ayaa caawa halka fadhiya saaxiibadii lixdii ee halkii kala soo galay waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa mujaahid jaamaca shaancade iyo cid kasta oo gacan ku siisay inuu caawa buugkan sababta u ah inaynu halkan isugu nimaadno oo xafladan isugu nimaadno uu horay kana qoray taariikhdii mujaahida maxamed xaashim diiriye mujaahidka ilaahay u naxariistay intii kana loo nimootay ee furaha qabtay ee jihaadka inoo ku diriyootay ilaahay u naxariistay wagii hago fadhiya ee kelmadii taraakiibkii ugu tirtiraysay sanan caawanool ee maxamed jaahid iyo axmed mure iyo ciise wagtay iyo ragga kalena magacii warsheeyinba waxay u baahan yihiin iyo wiisa cabdan halkan soo fadhiya oonu isu golaha ku dhisiray mujaahidka waxay u baahan yihiin mujaahidiintaas ibraahim diyo weyne iyo ragga kale in aanan xusinba in taariikhdooda la qoro waxaas leeyahay eray kasta oo ku habboonaa waa la yihi mujaahidiin le waa laga sheekeeyey shaksiyadiisa geesinimadiisa iyo siduu astaan ugu ahaa halgankii guulaystay ee sanad mujaahidiinta wuxuu ahaa halgankii oo qofa wuxuu astaan u yahay halgan guulaystay waxaan shaqalaya in si duca soo qaato iyo abwaan cali xasan aadan cali bafar siriyey haddaanan haddaanan gadoodka lixla warguga maanta la soo hadhin guushi guushi waa laga soo haro oo waa taa in caawa u fadhiya qorhigeeda raggii dhaliyeyna waa kuwaa ka fadhiya intay dhimaatay markaa inaynu mahadnaqno dhammaan halgamayaasha ka soo qayb qabtay halginka oo hadlay waa idigu waajib taariikhda raggii igi habboona waa ka warramay laakiin waxaa laga caddaatay geeridii lixdeed inaanay sabab u noqon in halganka sii socdo waxaana fura u ahaa inay sii socoto ereygii uu yidhi guddoomiyihii esan axmed maxamed hanuun axmed silayo ee ahaa esan waa wada lixi taasi dhabay noqotay raggii halka soo fuulayay ee mujaahidiinta ahaa marka laga reebo axmed mire oo isleeyay waxoogaa magaca ceregaaba ku yaray jirtaa dirgaa ku soo fuulayeen halkan socodkooda markaa leegta dirgayaa lasoo fuulay marka raggaasi intaan ayay inu godka geliyay taariikh ha laga reebo taariikh ha laga reebo waxaa isleeyahay
तारीख नए सनम यह क्या से हल के मई यह तो क्या ऐसा सगे ए जो हुआ बोल ए हसूस का गोर लहै ए तारीख का गोर लहै ए मानतना दवा गबा लहै वो हुकूमत के लिए दंबी ए के गामी ने ये कहेगी मुझे दिलाए मुझे मुसे आया से ये कर दो वहाँ से हमें भी हमारे लिए सगे बदमाश तो तबाह कब था और तारीख में आना कौन है मैं यहाँ से सौ फट पड़ेगा